مالي مسلمين دادا المسلمين هين عربي عجم اي كدل بنيين حقي ايو ديجي شيخنا امام كينا الدكتور محمد حسن رحمه الله عليه ما انت مدرشن وحا كهد لي سيتي هولكا او احرونتا لغا مامولو كولومبوس هاي وحا كهد لي هجامي يال ديما كالدوان هدين نقول لها تقول لها جويش كوميونيتيغا هدان نقول لها تقول لها تشارج كنيسة لها ايوغ برونتي وانو يما دين محايا لي ظلميغا سيقود ان لوغا هرتوغو وعلى اسكاكاشا دا او ديما هنا نو كالدوان لكن قضايات كعام كون اسكاكاشا نا وحا الحمد لله ان لتشوغي علماء الدين كيني صوماليات كوي اغو ميزان كعسلا اغو ميقام كسرييي نورث امريكا رونتي oo markay maqleen geerida ilaa hadda nala joogay nala xabaalay maantana madashan nala joogay waxaan rabaa abdullahi azza wa jal inaan u mahad celiyo walaalahi soomaaliyeed ee hormuudka ka ah barnaamijkan ee bahda saxaafada oo maalinkii sheekha la waayay markii la helay xabaashi ilaa hadda duubayso garab taagan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hooyoyinkii qaboogan ee soo lugeeyay dadkii soomaaliyeed shaqadooda ma aragtay ka soo tagay waxaan dalbanay maanta xaqi sheekha waxaan tusnay inaan la xisaabtami karno dadkan codkeena ku soo baxa waxaan u sheegaynaa masaajid dambe oo cod intay yimaadaan xoray uga helayaan iyo meheradaha iyagoo yimaadaan ma dhacayso ilaa inta dhiiga Soomaaliyeed tan kala maanta waxa weeye waxaan isku yimaaday oo dal jaalidaha kala duwan xataa dadkii diimaha kala duwanaa kala haysay haday muslim yihiin iyo haday kristaan yihiin iyo haday yahuud yihiin inta waa la isku yimid ayadoo intaasi macnaha iska wada kaashanayaan in laga hortago waxa dulmiga la yiraahdo ama xaq darrada waxa la yiraahdo waa arin baahan marka inaan iska wada kaashano marka waxaan si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed baan iskula dardaarmaynaa hadaan hay'adda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka qaasatan gobolkan Ohio inaannu iskaashano aanan isku kaashano sidii aan xaq ugu heli lahayn walaalkan Sheekh Maxamed iyo inta kale ayagaba maqan dhamaantood oo u dhibka u wada gaaray dad badan oo Soomaaliyeed ay dad oo muslimiin oo dhib u wada gaaray ba jira sidaan ugu wada heli lahayn aan kulligana aan wada istaagno iskana kaashano annagoo mideynayna ra'yiga anaga annagoo mideynayna dhaqaalaha anaga annagoo mideynayna xuduudanada intaba intaasan kulligan yaan wada aan doonayna maantana khayr badan Allah siiyo in Alli intii ka soo qayb gashay maanta barnaamij weyna ee xaq aan ugu raadinaynay walaalkeen iyo inta kale oo naga maqan intaba isa Soomaalidu keeda dhintay sidii loo duugay way taqaanaa laakiin ka nool ma taqaano sidii looga hortago dhibaatooyinka ku soo socda caruur fara badan ayuu Sheekh Maxamed wuxuu ahaa oo caawin jirin anigu hadda video aan ka hayo halkan oo homeless ah oo inaa ayaa jiray waxaanu leenahay annu mar labaad mar saddexaad aan ku celinayna Soomaalida gobolkan degan ama deganba dhamaan gobolada mataqaana Mareykanka nagala soo qayb galay sax xuquuqda Sheekh Maxamed loo helo assalaamu alaykum Cabdirsaaq Sheekh Cali inna lillahi wa inna ilayhi raji'un marka koobaad waxaan taasi u diraya qoyskii iyo qaraabadii ehelkii uu karintay walaalkeen iimaan maxamed xasan runaanti geeri aad waxaan badan bay ahayd waliba waxaan nasiib u yeeshay gudigii hawshaan qaybta ka ahaa oo soo qaban qaabiyay soo baxa maanta iyo aaskii iyo duugii shalay labadaba inaan ka mid ahaa waxaan u dareenay inuu ahaa qof Soomaaliya islaama bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamka idilna ka wada baxay aad baan ugu faraxsanahay in soo baxaygi maanta si qurux badan inoogu dhamaaday Ilaahay asagana waxaan rajaynaynaa naxariistiisa jannada inuu ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii asxaabtii iyo ummadii Soomaaliyeed ee Islaamka ayay ka baxayna dhamaan samareeyay ma naga wada siiyo hawshu hadda bilow noqotay insha Allah inta kalena waxaan rajaynaynaa inaannu dabagal iyo dabaystaa ku sameyno kooxdii dishay iyo qofkii dilay labadaba si cadaaladda loo horkeeno insha Allah waxaan joognaa City Hall-ka magaalada Columbus Ohio waxaan isku nimid inaan helno xaqii walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan oo habeenimadii qamiska arbacadii hore wiigii hore la afduubtay jimcadii nimid ka helnay waxaan isku nimid maanta dhamaantan isku nimid u taaganahay si aan u helno xaqii walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan dhamaan waxaan ka codsanaynaa dawladda laamaha amaanka in halku gacan siiyo inaan helno dadkii ka dambeeyay dilkaas faash xumaa loo geystay sheekheenni Sheekh Maxamed Xasan oo maasantii Rahmaan Rahiim magacaygu waa Maxamed Xasan Nuur Columbus inta badan yaqaanaan community-ga Maxamed Nuur halkaan waxaan u imaanay maanta inaan caawino ama aan ka dhidhino dhibaatadii ku dhacday walaalkeen professor Maxamed Xasan Aadam oo ahaa nin community leader ah imaam ah hoggaamiye ah caawin jiray oo
taageeri jiray dadka masaakiinta ah sida dadka derbijiifka ama homeless-ka loo yaqaano Engiliishka iyo agoontaba. Marka nin wuxuu ahaa Soomaalida kaliya maahane, dadka baahan oo dhan ee caawin jiray, naxariis rabaaniya ku jirtay, hoggaannimo ku jirtay, haddana ay gacan ka garad daran dishay, ilaa haddana aan la ogeyn ciddii dishay. Baaritaankiina uu socdaa, ilaa waxaan ka baryaynaa in gacantii ka gardarnayd ay si dhaqso ah u soo baxdo, cadaaladana la marsiiyo. Insha Allah waana daba taagnaanaynaa oo la soconaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إنت أسكتب هذا نسوكيك شغالو مقعيق وحالينا حاج محمد نور وكماندر إندوس وحان كتاقنا هاي كوميونيتي دا كولومباس قاسة أضياش الليدرشيب كاه أني وكو هالله مقع أضياش أني وكو هالله مقع قدون كسر أضياش وحان هالك التعسيق التيرانية إمبروغالي أوسو جيدين يا qoyskii iyo heladii oo dhamaan buu ka geeriyooday walaalkeen maxamed xasan waxaan ilaahay u baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiyo jannada firdowsana ka waraabiyo dhamaan waxaan ku wargelinaynaa helada iyo qaraabada qaasatan soomaaliweynta Columbus Ohio joogto in ay ka dhidhiyaan una istaagaan sida ay maanta uga dhidhiyaan aysan noqonin mid laablaka ah oo waqti yar qaato inta aan ka gaarayno xaqa walaalkeen helistiisa raadintiisa iyo baadigoobkiisa waxaan diyaar u nahay inaan annaga oo isku duuban annaga oo isku xiran annaga oo qoomiyad kala ahayn oo hal qoomiyad ah annaga oo hal magac wadanno annaga oo hal jinsiyad wadanno annaga oo hal diina wadanno annaga oo hal imaam wadanno ma ahan in dadku ay si kale u fikiraan annaga waxaan nahay hal waxaan ku mideysannahay saddex arrimood oo ah laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah muslimnimada waxaan ku mideysannahay magaca soomaaliyeed waxaan ku mideysannahay deresnimada ee Columbus Ohio aqiidooyinka ay kala duwanaanshaha ku sii dheeraan meenno waxaan leenahay annagoo mideysanayaan u taagnaa walaalkeen allah soo dadajiya xaqiisa waxaan u doonaynaa sida uu dhaqsaha badan leh uuna istaagna inaa xaqiisa ilaahay noo muuji annagana soo dhicno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waxaa layidhaahdaa suleymaan aadan gaaba waxaana ka mid ahay ehelada sheekhan ka mid ahay runtii saaxib dhowna waa aheyn maanta wixii halkaa ka dhacay oo soomaalida Columbus oo dhammaan waxay ahayd dhib ku dhacay ummadda soomaaliyeed waana ka tacsiyeynayaa ummadda soomaaliyeed ma ugu tacsiyeynayaa runtii annagu arintaasi dilkaasu aad bay noo tiiraanyaysay waxaana codsanaynaa in cadaalad loo helo waxaana u mahadcelinayaa ummadda soomaaliyeed dhammaan guud ahaan reer Columbus iyo dadka ka yimid gobollada inta ugu badan oo Mareykanka iyo gobollada iyo Canada lafteeda dad baa naga soo gaaray marka aad ay ugu mahadsan yihiin oo dadkii martida halkaa inoogu yimid iyo inta baroordiiqa oo ka qayb qaatay sheekha Sayta dhibkii ku dhacay ugu timidna aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa waxaan ilaahay ka baryaynaa dhibkii sheekha loo geystay in uu ka soo saaro oo xaqiisa ilaahay uu soo daahiriyo ayaan ilaahay agtiisa ka rajaynaynaa waana mahadsantiin ummadda soomaaliyeed oo dhan dhibaato ku dhacday ummadda soomaaliyeed oo dhan waaye waa waxa muxuu ahayto khaasatan ehelkii iyo familkii oo uu ka tagay caruurtiisana waa kaga tacsiyeynayaa waxaana leeyahay soomaalida reer Columbus sida si wanaagsan baad samaysteen gacmahaad isqabsateen waad u midowdeen dhib kastana sidaas ugu midooba oo isu garab istaaga intaas ayaan soomaalidan ku baraarujinayaa wabillaahi tawfiiq waana mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan taagannahay goobtii aan ugu mudaharaadeyna walaalkeen waxaan aniga magacayga waa Hood Ibrahim waxaan ka imaaday gobolka Minnesota waxaan ahay caailada hoose ee wadaadka waxaan doonaynaa indhaha ayaa nala tiray waxaan rabnaa in aan helno cadaalad rasmi ah oo walaalkeen aan u doonayna gacantii ka xaq darneed oo dishi ayaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga dowladda in ay soo qabato ay marisa ma aragtay laga dhaliyay gacan ku dhiglihii dili la mariyay cadaalada ummada Soomaaliyeed nagu ligobana ma rajaynayaa intii ka qayb qaadan haysana ilaahay ajir iyo asxanaad ha ka siiyo annagoo dhana gadaashiisa allahna ma fidmeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu